وحسيد دبا ديران ايه قلاف كو دح يبوت لان ايه دولة دلحة فدرال كا سوماليا وحانا ارن تاسي سيابا كلا دوان اوغا هاللي داد كار روك روغا ارمها سياسة دو سوماليا قلاف كان ايه شيغين ان لوغو حالين كارو غوغول نباده دو لكلا دحدigo لبادا دينا عسي حالوار لوغا جارو تبشوين كا ايه قبان بوت لان ايه كو ادن خلاف كان إمن كتاجن سياسيين تصوماليين أي ولا حقن كموجيين أو حد بكر خلاف كان جد وسعد كهنان كدولة نمط الصومالية أرنت أسيو أي تلمامين إن بوتلان عقبة يكون قنكر تهدي عن الحلن تبشوين كأيقبان بوتلان أي شاع كقاضي دور قضب أو أي شكتي إن تبشوين أي كقبان لون بهن يهاي إن الحليو دولة فدرالك الصومالية أيان ولي أدقاقن حلن تأرنتنا waxaan jirtaa dadaal lagu doonayo in lagu xaliyo dhinaca maamul goboleedyada ayaa la sheegay in xilligan dadaal ay ugu jiraan sidii loo dhaxdhaxadin lahaa dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland Abdinur Afey oo kamid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in Puntland iyo dawladda dhexe looga baahan yahay in khilaafkooda si hoose ay u xaliyaan sidoo kale xal waara laga gaaro tabashooyinka Puntland xilligan ay tirsanayso waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la wada fariisiyo labada dhinac miiska wada hadalkana ay isku yimaadaan si xal waara looga gaaro tabashooyinka xilligan ay tirsanayso Puntland marka khilaafka Puntland iyo federaalka ka dhaxay in bad waa soo noqday dastuur Puntland dastuur beeleedahay dastuurkooda ku dhaqmaan ee dastuur in la soo fiicyo fiicnaan lahayd laakiin miyimadu waxa weeye in maamul kasta ama state kasta inuu yaani yeesho dastuurkiisa dastuur ku dhaqmo ayaa la sakiinay walaalayn waxa xal loogu gaari karaa in la wada fariisto laba wada xaajood arintan dabcan arinta bay dabo shirki ka dhacay Puntland uga qayb gali weeyday kulay waxay tabaysaa Puntland markii wixii Puntland tabaysay in laga wada hadlo oo laga dhaafiyo bay xoolo ku dhamaan kartaa Puntland waa dhisantay walaale waa dowlad 40 sano maamul goboleed 40 sano dhisneed waxa qabad muuqdana qabatay ama qabsaday marka kooley haddii waxa weeye wada xaajood sida hore ku sheegay federaalka iyo dawladda Puntland in ay wada fariistaan arintan laga wada hadlo wixii waxa weeye meesha ka soo baxana heshiis lagu yahay baa muhiim ah walaal horta waxaan laga shaqeynay waa siyaasadu ayda isbadbadisha marnaba marba meel bay joogtaa stage bay joogtaa madaxweyne Dani waxa uu mas'uul ka yahay guud ahaan Puntland khilaafka u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo noqday mid soo laalaabtay ayaa dadka qaar waxa ay qabaan in Puntland caqabad ay ku tahay geedi socodka dawladnimada Soomaaliya maadaama dawlad waliba oo ka hana qaada dalka caqabad ku noqonayso Puntland tabashooyin ay ka keenayso